sallallahu salaama ala sayidina maxamed mudane gudoomiye mudanayaasha sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaantii salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib aniga waxaan rabaa inaan doodayda aan saaro laba qodob waa midda koowaad inaan ka bilaabo canshuurta iyo midda labaad oo ah caqabadaha ay ganacsatadu sheeganayaan marka laga hadlayo canshuurta aniga waxaan ka mid ah guddigii maaliyadda ee kooshin yiri hadda hala kala diraa horta guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyaddu xisaabiya hay-ada dhowr oo xisaabiya wasaaraddu ka mid tahay maaliyadda annaga hadda anigu waxaan aaminsanaa doodayda markaan dhammeeyana aada ka fahmi doontaa in wasaaradda maaliyaddu shiddadu aysan jirin ee si guud shiddo u haysata ganacsatada oo xukuumaddu inay ka qancido la rabo loo baahanyay canshuurta markii laga hadlayo meeshan waxaa aada loogu celceliyey canshuurta sharciyadeeda aada loo duray canshuurta la qaadayo ee 5% ama danabaysan waa canshuur sharcigu ogol yahay weeye sharcina haysata sharciga 1984 January soo baxay ayaa 5% sheegaya isaga waa sharci gabow ah ha la abdeed gareeyo waxaa laga bedelo waa dood meesha ku jirta laakiin canshuurta waa canshuur sal sharciya haysata kow labo 5% waaye waxaan arkay dad meeshaan dhahaya shilin soomaali ee 5%gii markii lasoo saaray dollar waaye hadda sidaasoo kale war waxa la canshuurayo waa valuega shayga qiimaha shayga ku fadhiyo haddaad tiraadid qalinkan $100 wey 5% aan kaa rabaa dowladdu ku tiraa $5 diibaysaa haddaad tiraada $100 waayo shilin soomaaliyana 5 shilin ay kaa rabtaa macni it is all about the value waxa la canshuurayo harag haddaad wax ku kala gadataan harag 5% waa ku dhaca qiimaha u go-aya horta waa qodob waxaa kaloo meeshaan laga dhawaajiyey canshuurta 1984 categoriska ay tilmaamayso oo ah in jumlada la canshuuro warshadaha waxa kasoo maaratay soo baxa la canshuuro iyo hoteelada la jiifanaya in la canshuuro iyo alaabaha soo daga faadka marka la qaadayo laakiin sida uu tilmaamay horta waxaan u baahannaa cilmaanow markaa meeshaan ka hadlayn inaan sharci ku hadal haddii kale waxaan noqonaynaa dad fadhi ku diri joog wax aan ka duwanaanayna ma jirto waa kow sharciga maaraynta maaliyadda qodobka 18aad ee 2019 soo baxay December baa tilmaamayaa in wasiirka maaliyaddu uu ku samayn karo canshuuraha isbeddelka sameeyo within sharciga in uu baaxaddooda ballaari karo iyadoo qodobkaasi laga duulayaa waxa weeyaan qoondadii miisaaniyadda ee hadda la ansixiyey 2024 January December ayuu cutubka 4aad haddaad fiirsaan baa waxaa lagu sameeyey ballaarin qoondada miisaaniyadda baaxaddeedaa la ballaariyey 4 kategorimi aheyd waa la badiyey waxaa lagu soo daray dhammaan categoriska hadda ertaan jir BFM lowgaana awood u siinaya sharciyadda oo ay canshuurtu haysato horta hore sal sharciyay ku fadhidaa dalkeennuna ma jiraayo haddaan canshuurta la qaadin dowladnimadiisuna ma jirayso aniga ganacsatada waan arkay waana la fadhiista cudurka ay qabaan canshuurta maaha ee waxaan rabnaa inaan aadno cudurka ay qabaan macne waana u soo socdaa hadda marka laga hadlayo sharciyadda waa la soo bixi kartaan miisaaniyadda dowladda markii hadda mushaarka lagu kordhinayay guddiga maaliyadda waxaan ka xumaa xildhibaano saaxiibaday oo ayagu mooshinka waday oo aniga inta ii keenay boqolkiiba boqolaa mushaarka la kordhinayo saxiix oo aniga aan ka diido oo aan ku idhi warniyo xilli wax la korsado lama joogo bishii December sanadkii hore oo dadkii daadadkii dayrta dhex fadhiyaan inay maanta leeyihiin shacabkan u damqanaynaa haa war shacabka haddaad u dabqanayso markaad mushaharka dheheeda boqolkiiba boqol hala kordhiyo maxaad ugu dabqan weyso uga dhimi weyso ma ogeen miyaa shalad maa waalneed oo maantaad siyoobaad canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad aduu matasho mase biiciyaa jeefkiisa laga sugaayo inuu ku soo daro
waa kow hadda waxa laga hadlayo waxa weeye ganacsatadu ay ka cabanayso waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ee midaysan sida uu tilmaamayo BFM Law-ga qodobkiisa 4aad farqadiisa 3aad oo sheegaysa lacag kasto oo la qabto waa in ay ku dhacdaa TSA-ga single treasury account 9 lacagood oo laga qaado ganacsada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ganacsata oo aan qasnada ku dhicin ayaa jirta oo lagu daray Chamber of Commerce-ga rugta ganacsiga ee fadhiidka ah ee aan shaqada qaban oo shaqadeedu ay ahayd inay xiriiriso dowladda iyo ganacsada oo maanta intaasoo buuqo lagu jiro wax dowra aysan ku lahayn aan jirin ee gebogu ah ee doorashada gelin ayaa u baahan dalka in laga qabto rugta ganacsiga siima jiri karto iyada waaye shaqada maanta aan halkan ku hayno wax gabay waa in iyada la kala diraa oo tartan ay ku timaadaa sifo sharci waa kow labo wasaaradda maaliyadda xukuumadda waa inay qaraar ka soo saarto dhammaan 9 canshuura meeshaan laga tirinayo ilaa isaaki ee sifaha sharciga aan ku fadhin in laga dulqaado ganacsada Soomaaliyeed ogaadana markii canshuur qalada laga qaado muwaadinka oo u jeedo nin isaga lamid oo ganacsada ah oo magac inta la baxay miis meesha dhigtay oo ku canshuura sifaha dowladnimada inta soo dhexgalo waxaa dhimanaysa credibility-ga iyo legitimacy-ga dowladnimada dhimanaysa sharciyadda canshuurtii saxda ahayd oo dowladnimada ku jirta maanta in shaki la geliyo oo ganacsatadu ay ka jinbadaan waxaa keenay canshuurta kale ee qaladka ah ee uu ka qaadayo nin lamida oo ganacsada ah si dowladnimadeenna credibility-geedii aaminaadeed iyo sharciyadda canshuurta aan u ilaalino waa inaan ka dulqaadno canshuuraha kale qaladka waa kow maanta waxaan maraynaa in muwaadinka qofka la leeyahay waa muwaadin lagu xiro taxi bayr maya canshuur bixiye maya hadduusan qofku canshuur bixiye ahayn muwaadin maaha la yidhaah mudane guddoomiye mudanayaasha sharafta leh waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso yar maalin dhoweytaan nin waxaan is aragnay ka shaqeeyay dowlad Soomaaliya u shaqeeyay ninkaas isaga ah wuxuu yahay muwaadin kale oo Kanadiyaana waa marka waxaan isku aragnay Kanada wuxuu wataa canshuurta halkan dowlad Soomaaliya markii ka jirto waa 18% sababta ay tahay wuxuu ku jiraa kategoriga 1500 ka badan 18% la canshuuraa Kanada canshuurta halkan uu ku bixiyey 18% wasaaradda maaliyadda uu tagay warqad uu ka qaatay cadeena inuu 18% bixiyey balansiga inta ka dhiman oo Kanada canshuurteeda ayaa isagii uu bixiyaa dar Kanada ku bixiyey waa muwaadin Soomaaliyeed uu guddiga maaliyadda nin xilbaana oo nagula jira oo annagu isla joogno wuxuu sidoo kale ii sheegay oo Mareykanna haysta dhalashadiisa inuu sidaas u bixiyo isaguna marka Mareykankana balansigaad u celinaysaa iyo Kanada halkaana waxaa rabtaa inaan $1 lagu bixin macnaha hadhowtina inaan u dawarsanno in aan raana deeq Mareykanka nagala siiyo iyo Kanada deeq hana siiso ka miisaaniyada hana siiso 1,079,000 weye miisaaniyadeen 70% waa ka miisaaniyadeed iyo deeqo keliya dowladeennu waxay aruursaa wax ka yar 400 million sanadkii oo dhan haye xagee laga bixinayaa dowladda qarashkeeda joogtada oo mushaarka ku baxa oo ku baxa operational cost-keeda miisaaniyaddu ma daboosho 100% waxay ka dabooshaa wax ka yar 40% haye marka ma iska dawarsanaynaa ilaa qiyaam saac goormaan annagu isku filnaanaynaa walaalayaalow canshuurta yaanaa siyaasadeen halkaas nagama jirto waxaa kaloo nasiib daraa waa ka xumaan xildhibaan qaran inuu ta yimaado oo yiraahdo muwaadiniinta canshuurta bixinina haa haddii inii yimaadaan bashabaadna waa iska dhicisaan ayagana iska celiya
بالكور إلى أن كودة.